madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeel Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeele. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada uga warbixiyey socdaalkii uu dhowaan ku tagay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sareysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Inta uu socday kulanka golaha wasiirada ayaa warbixin waxaa looga dhageystay wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeele, iyada oo sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeele cod gacantaaga ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2022 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay u soo gudbisay golaha wasiirada. Kulanka ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kulankaasi la iskula soo hadal qaaday afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeele Daawud Xaaji Ciro. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka ugu horeysa aad iyo aad ayuu mahadsantihiin. Maanta oo 15 December 2022 madaxweynaha dowladda Hirshabeele Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeele. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabeele ugu warbixiyey socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tagay magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha xukuumadda ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2022-2023 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabeele u soo gudbisay golaha xukuumadda dowladda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay-adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeedka uga furan wasaaradda maaliyadda wasaaraddii aan lahaynna ay hadda furato. Sidoo kale waxaa looga hadlay in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka ofishiyaalka ah ee dowladda Hirshabeele. Golaha wasiirada ayaa maanta dood xoog leh ka yeeshay bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo guluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda Hirshabeele soo saari doonto kaarar cusub oo mideysan oo laga bixin doono madaxtooyada dowladda Hirshabeele. Waxaana wasaaradaha dowladda Hirshabeele la faray inay soo ururiyaan kaararkii hore u bixiyeen si shaqaalaha uga shaqeeya loogu beddelo kaararka cusub ee dowladda Hirshabeele ay soo saari doonto. Ugu dambeyn, madbacadaha sameeya kaararka aqoonsiga waxaa looga digay inaysan ku katoomin samaynta kaarar aan sharci ahayn, cidda lagu helana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeele qodobada ayay maanta ka doodeen oo ugu weyneed ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Hirshabeele. Idinkuna aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Star TV, magaalada Jowhar. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.